السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتا ملقها يو شرفت له نطاونا يساي ميل كاستي وهذا دونك كتشوك تاني وحال سوق على يمين تيان ودي سوق بين شري برنامج كاني لبا حي شاد كارك برنامج كان من تن ايا وحان كسو قادن دونا اي قيمها اي اهميتها اي شقدو ولا هي قفك ادمي اح arinta waxaanu markaa la gurfeeyayna oo naga qayb qaadanaya Mukhtar Cabdi Ismaaciil oo ah baresare oo markaasi jaamacadda ka dhiga aqoonta horumarinta aadmiga ku soo dhawow barnaamijka Mukhtar maxaad sanid waan dhawe sida aynu ka warqabno shaqadu waxa ay ka mid tahay isirada ugu waaweyn markaasi hoosta ka xariiqa sharafta aadmiga waa maxay shaqadu sidii maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين موضوع عن شقضة قيمه إذا هي أهمية أي لا هي وموضوع يضع آد يا آد أمهيم كأه حدي la doono in xaqeeda la siiyana xalqad iyo laba iyo saddex baa inuu ku filanayn waana mowduuc aad iyo aad inoogu taagan inagu haddaynu bulshada Soomaaliland nahay haddii aan u soo daadego su'aashii aad i weydiisay ee ah horta shaqo marka hore maxay ay tahay shaqo waxa weeyaan qofku wax kasta uu awoodiisa ku bixiyo si uu helo anfac maadi ah oo anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ama macnawi ah innaga waxaa laga yaabaa macnawigaasi inuuna inoogu jirin ajendaha ama waxyaalaha waaweyn ee dadku ay doonaan laakiin qofku inuu volunteer gareeyo inuu shaqo dheeraada qabto inuu shaqo uuna kharash ka helaynin uu qabto waa aad iyo aad waxyaalaha macnawiga looga helayo waxaa soo dhan waxa ka reeban in waxa uu qabanayaa uu awoodda ku bixinayaa in uu yahay wax adduunkiisa iyo anfacadiisaba iyo aakhiradiisaba anfacaya oo sharciga waddanka u yaala iyo dowladda marka uu ogol yahay maxaa ka baxaya marka halka waxa ka baxaya wax kasta oo ka hor imanaya sharciga sida mukhaadaraadka dadka iibiya lama odhan karo waa shaqo qofka waxyaalaha xunxun ee akhlaaqda ka soo horjeesada ka ganacsada waxa weeyaan waxaasi shaqaale waxa weeyaan wax uu dambi ku galayo ee shaqo waxa weeyaan shaqo waa laga yaabaa inay dawladuhu kala duwan yihiin shuruucda u taala laakiin marka halka uu joogaan waxii uu sharciga waddankaasi iyo uu ogol yahay ayaa shaqo la yiraahdaa waa tahay adigu waxa tahay bare jaamacadeed waxaana dhigtaa aqoonta horumarinta maxaa ka dhexeeya horumarka iyo shaqada horumarka iyo shaqada horta waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran waxa weeyaan haddii aynu eegno horumarka iyo shaqada bani aadamka markaanu soo qaadanno sidiisaba shaqadu waxay u taabanaysaa bani aadamka horumarkiisa ayay qayb weyn ka qaadanaysaa qofkii marka uu shaqo u kalaho uu shaqo inuu uu soo guto oo u kalaho waxa uu halkaa ka helayaa sharaf iyo cizi iyo nolol wanaagsan iyo caruurtiisa nolol wanaagsan inuu gaadhsiiyo in uu su'aasha uu dadka wax weydiinayo aynu u naqaano inagu shaxaad sharaf baaba la moodaaba waxa ka wanaagsan qofku isagoo intuu dhidido islaamkeenna haddaad u soo noqotid wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi inuu qofku intuu xarig qaato uu soo xaabaysto uu xaabada ku iibiyo wax ayaa su'aasha uga sharaf roon shan boqol iyo konton aayadood ayaa shaqada qiimaheeda iyo dhiirideeda inay dhiirigeliso islaamiga ku soo arooray marka nebiyada oo dhanna waynu arkaynaa in ilaahay uu ku wada amray shaqo inay qabtaan si ay ugu wax u gaadhaan nebi muuse ku dhufaa la yidhi usha wuu badda ku dhufo usha nuux doonidaa samee
waxaan ognahay daa'uud nabiyada oo dhan adu saa u soo mar waxaad calayhi salaam arkaysaa in ay shaqo wada qabtaan oo ilaahay ku amray inay shaqo qabtaan ilaahay isaga oo karaya in uu kun fayakun oo wax kastaba sidiisa noqonayaan ayaa haddana khalqiga cirka iyo dhulka shaqada si inoo bara iyo wax ayaa halka aad ka aragtaa marka horumarka qofka taa weeyaan waxa ag socota tii dowladaha dowladuhu maanta sida runta ah imika markaa la eego developmentka standardkiisa horumarka heerka horumarka waxa ay isku dhaafaan wax kale maaha walaalaha dowladdaasi dowladdaasi ka horeysa waa shaqada dowladda wax yaro temporary wax kasta qaacidad kasta wax leedahay wax yaro ka baxsan marka qaacidada laakiin weyn haday aynu eegno dowladaha horumarka leh waxa weeyaan dowladaha shaqada dadkeedu shaqeeyaan oo shaqo wanaagsan ay qabtaan marka sulamka xadaariga ah ee horumarka waxa la isku dhaafay uu dowlad sida uga shaqo badan tahay Japan baad arkaysaa Mareykanka aad arkaysaa Germany baad arkaysaa dadkaas waa dad shaqo saasun u shaqeynaya tani Somaliland waan u soo noqon doonaa laakiin waxaad arkaysaa shaqadu waxa weeyaan waaba haddii aan mowduuca yar eego anoo dibadaha jooga ayaa macallin jaamacadda noo dhigi jiray ayaa waddankeena yimid oo waliba waagii hore dawayadii hore aanu soo noqonay waddan ku soo noqonay markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka imid buu yidhi dowlad si baaba'aysa oo inay dhammaato laga yaabay adduunka ay ka masaxanto kasan waanu yaabno maxaad u jeedaa baan u dhig waxii ka horeeyay burburkii may waa intii may ee burburka markii laga soo noqday bilowga uu ahaa wuxuu yiri dowladdaasi waa dowlad dadkeedu sagaalka soo shaqo tagayaan 12kii barkana ay tagayaan bul gabigeedaba waxa la shaqeeyaa bul 4 saacadood 3 saacadood oo shaqo tayo leh aan la qaban dowlad hadii aad aragtid xataa taas waxa weeyaan dawladda waxa weeyaan nidaamkeena sida uu shaqeeyo hadii aad eegtid xataa private sector keena ama maxaa ku leedahay hantida gaarka loo leeyahay dadku waxay shaqeeyaan haddaad isku celcelisid waa 8 saacadood waa la soo galayaa 8 la soo galayaa 12 ilaa 4 haddana laga furayaa 6 oo kala yaacay noqonaysa wuxuu waa ama 8 saacadood inuu ka yaraadaba suurtagal ah waxaad arkaysaa markaa inayna dadkeenni shaqadii u bislayn adduunkuna sida uu shaqada dadku u qabto unbaa dowladdaasi horumarkeedu uu yahay marka waxaan u baahanahay in aynu aad iyo aad u fahanno shaqada qiimaheeda waa tahay qofka aadamiga ah iyo shaqada xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo faa'iidooyinka laga helo ama qofku ka helo qofku faa'iidooyinka uu ka helo waaniga ku soo waxa weeyaan faa'iidooyin badan ayuu qofku shaqadii markuu qabto uu ka helayaa nolol wanaagsan horta uu ku noolaanayaa waxa uu ku noolaanayaa su'aashii dadka uu weydiinayay uu ka raaxaysanayaa waxa uu sameynayaa caruurtiisa nolol wanaagsan ayuu u kafaal qaadayaa waxa uu bixinayaa waxa weeyaan xurriyad qofkii hadduu shaqeysto waxa uu ku dhidido xor buu yahay oo lama odhan kara sidan samee iyo sidan samee imika dad badan ba meelaha inta welfare ka qaataan yidhaahda maxaa sanan loo odhanayaa waxa weeyaan waayo xorriyaddii iyo qiimihii shaqada ayaad ka tagtay markaa shaqadu sharafteeda ayay leedahay sideedaba shaqadu waa sharaf shaqada in qofku uu si sharaf leh u qabto ayaa loo baahan yahay waa tahay adigu in muddo ah waxaad ku noolayd waddanka dibadiisa gaar ahaan waddanka Mareykanka muddadii ugu dambeysay waxaad ku sugan tahay ood ka shaqeysaa ood ka hawlgashaa Somaliland gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa markaad isbarbar dhigto halka Mareykanka aad joogtay iyo halkan aad joogtay waynu ognahay labada bulsho sida ay u kala horumarsan yihiin sidebaad u dareemaysaa waxyaalaha keenaya in dadku ay shaqada nacaan ama aanay shaqaysan dad badan baa waxay yidhahdaan halkan marka la joogo waddanka
شقة لعاني كم جت شقة سلام بجت ما هو سبب قفقة سومالي قا هي هرجيسة شوقة أما ميل ثلاث شوقة حيرك وش قدا للي هي إنه يراده وقفك ونقد قف كسلانة قف عن شقين قف شقة كش على يستا إنه وحش حاضي وحلا بينا ما كيني يا أخي ما هو سبب إلا وين رجعنا جد قوات الإسلام أو إسلام كي شقة سيدنا وقوي وحوجي المنهج ومدها يحررك يا قوانين تميرك ستة شقة شرف بيو أركان محاكينا يا إن تدكوا أي شقة سوا يا أما أي شقة حرير لي تلا يا شانو وقت يجي لوب هنا عن الشقين ورطة وحوية أن سؤال شيء سلبق قيبود أي نوكل قيبننا مدو وحوية أن متكو سابسن قف كلفتيس oo qofkii imika wax laga yaaba nolosha sida aynu u noolahay ee is caawinta imika adduunka dawladda badan baa is caawiya dadkeedu is caawiyaan een yahuuddu nambarka ay leedahay waad ogtahay waa nambar yar haddana adduunka way qabsadaan waxa weeyaan qofkii wuu imanayaa magaalo cusub uu soo galayaa sida loo caawinayo waxa loo soo ururinayaa intaas soo celi waqtiga iyo waqtigaas la oranay deen baa laga dhigaya inaga nidaamkeena aanu wax isku seenayn oo isugu dul noolnahay ayaad mooday horta mid ah inuuna shaqada dhiri gelin qofku wuxuu oranayaa deentan subaxii badashun ayaan meelaha soo saxadaya maxaa $100 ah oo $100 baad siinaysaa maxaaban shaqadii marka imika wadankeena waxaad maqlaysaa oo jirta inuu qofku yiraahdo shaqaba ma jirto taas anuu kuma raacsan shaqadu waa buux weyn wadankeen imika subaxii markan halkaas oo marayo in xisbiga saa uga soo daadegayo dadka af kale ku wada hadlaya ee ka shaqeysanaya ciidda kibadeen waxaan yaaba waxaan jiraa moodanka ama hargeysa joogtaa mise meel kale waxa aad arkaysaa imika shaqaalaha meel kasta ka shaqeynaya in ay dad kale yihiin waa ajnabiya dadkii qaxootiga shalayto la soo galay ayaa maanta ku dheela iyo kule meel kasta ka shaqeysanaya innagana intu halkaas 8 saacadood fadhiyo ayuu qoray shaqo ma jirto marka horta nidaamkeena shaqo ee sidaynu soo caawinay ay noognahay imika qaybta dhismayaasha oo kale sax dadka ka shaqeeya waa suuriyiin waa yamani waa ugandis waa kiniyaan xitaa qaar baa kiini hindiya iyo bangaladesh oo ka shaqeynaya dhismaha waana meelaha ugu muhiimsan ee dadku ay wax ka soo geli lahaayeen ama laga shaqeyn lahaa maqaaxiyaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay xitaa xafiisada imika ajnabiga ku badan ayaa ku soo shaqeysanaya dadkii soomaalida ahaa shaqadii waa loogu taaglayay waayo waa sidaa weeye waxaasoo dhan waxa keenaya number one-ka horta ugu horreeya waa qofka attitude-kiisa iyo sida nidaamka uu isleeyahay waad u heli karaysaa adigu adiga oon daarin nidaamkeena sida aanu u noolahay ayaa horta qayb weyn ka qaadanaya waxa qayb iyo ka qaadanayo kale xagga shaqaalihii wax laga yaabaa waxa uu qaadanayaaba ee la siinaya xagga shaqaha inuuna wax ku filan ahayn wax laga yaabaa in la yidhaahdo qofkii shaqadiisii in 24 saacadood lagu nafta loo keeno oo la dul taagno sidaan umaad qaban si wanaagsan umaad qaban sidaan mas-uuliyad inta la siiyo lagala xisaabtamaya oo caddi ma jirto qofkii waxaa laga yaabaa in aan waqti uu heli karo ilaa qofkii wuu weynaanayaa qofkii wuu weynaanayaa wax la yidhaahdo ama goor uu maxaa kaa dambeeya in xaggii waxaan ka mara retirement-kii iyo welfare-kii iyo ma jirto marka qofkii wuxuu naftii wuxuu isku qufulayaa warnii waxaan aad u shaqeynaysaa aduun baa ku halaagmayee wax kaasoo galayaana haddayna jirin goorbuna aadan u aytiinin maxaad wax sidan maxaad isugu dilaysa aad u shaqeysanaysaa adigoo inaadeerka xasan iyo baarax iyo xuseen iyo cilmi adigoo shaxaada ayaa kuu dhaanta marka labadiiba dhinacba way isku xidhan yihiin oo dhinacii shaqaalaha iyo qofkii dadkii loo shaqeynayayba qayb weyn bay ka qaadanayaan waxay ku tumanayaan xuquuqdii bani'aadamka xuquuqdii shaqaalaha ayaa ay ku tumanayaan waa tahay dadka soomaalida dhaqan ahaan marka la eego
raganimadu shaqadii ku jiri jirtay oo dhaqankeenii miyiga kasoo jeeday haddii la eego ninku wuu tabci jiray gabadhu way tabci jirtay hawlo iyo xiriir kala duwan bay lahaayeen ma jirin howlgab iyo wax lagu sugo qof wuxuu marka dambe goobo xaq u yeeshay intaa uu nool yahay qofku u ciidaminaya wuu socon jiray wuu shaqayn jiray haatanba dadka ajnabigii halkan ka shaqeynaya ee meelaha fogfog ka yimi mushaharada yar bay qaataan qofka soomaaliga uu ka cararayo ma jiri kartaa in dadka soomaalidu aanay xirfad bala walla qofka shaqaalihii wuxuu baahan yahay xirfad buu baahan yahay aqoonuu ku shaqeeyay uu baahan yahay si hawshii ugu fududaato ama shaqadii ay ugu fududaato ma laga yaabaa in dhinaca xirfadaradu ay wax badan dib u dhigayso oo ay caqabad ku tahay in dadku ay shaqada jeclaadaan horta waxa weeyaan qayb ay ka qaadanaysaa inuu qofkii xirfad imigawaata soomaalidu tidhaahda gudinnin wataa xaba ma waayo marka horta qofku inuu xirfad lahaadaade waxyaalo badan ayay u sahlaysaa oo shaqadii inuu helo oo uu marba meel uga gudbo ayay u sahlaysaa qaybtaasi waxa weeyaan waa qayb weyn ka ah inuu qofkii shaqadii galo laakiin haddana waxaa jirta waxa weeyaan shaqadu wax gudaha bani aadamka ka yimaada qof attitudekiisa iyo gudihiisa waxa weeyaan wax gudaha qofka ka iman kara innaga dhibaatada jirta waxa weeyaan dadkeennii ayaad moodaa in uunan diyaar u ahayn iminka haddii aad qof shaqaalahaaga ah ku tiraad halkaas waxa iyo waxaa sidaa u hagaaji maxamed baashaa ila colahu aanu eeganayaa buu ku odhanaya waxa weeyaan uma arkayo systemkeennii ayaa shaqo aynu ku soo barbaarnay waxani waxa weeyaan wax isdul saarmay ee iminka ilmaha yare iminka caruurtiihii marka ugu horeysa gaalada iminka sidaad yar baan ku siinayaa oonu marka hore kaarshan barack obama inantiisa yar lacagta lagu ilaalinaya tiyo boqolkiiba boqolaal ka badan mushaharada yaray qaadan waxa yaray meesha ka helayso oo aan waxba aana ahayn haddana wuxuu geeyey meel restaurant fast food lagu sameeyo oo ka shaqayso si ay shaqada xilil u yeelato u barato innaga qofkii wuxuu isa soo taagayaa markuu dhowr iyo labaatan jir gaadho hadduu ugada yaraado dhowr iyo labaatan jir markuu gaadho ayuu odhanayaa dee iskuulkiina waan dhameeyey shahaadadiina waan qaatay xafiis baan doonaya marka dariiqan aynu horta shaqada u marayno ayaad moodaa inuu qayb weyn ka yahay uu qaldan yahay waxaan u baahanahay dariiqa in la saxo waxaa loo baahan yahay shaqaalaha caruurta iskuulka iyagoo oo yaryar oo dhigta in shaqada iban samarka markaa fasaxa la galo in caruurtu la shaqo geeyo shaqada qiimaheeda la baro shaqada muhiimaddeeda iyo sharafteeda la baro qofku inuu soo shaqaysto qiimaha shaqada qofka laga dhaadhiciyo tahay waxaa jira shaqooyin badan oo dadku intooda badan ay ka faanaan oo haddana la heli karo oo buuxa oo matalan qofku markuu wax barto caalamka kale ma shaqo la'aantaa ceeb ku ah laakiin shaqadu qabanayaa ceeb ma ah waxaad arkaysaa rag wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo dhowr iyo toban sannadood lagu soo tabcayo gidaarada toban ama taariibaya iyadoo shaqooyin badan oo ay qaban lahaayeen ay magaalada ka buuxeen maxaa taaq u dheedu keenayo oo dadkaasi matalan shaqooyinkaa laga faano oo kale iminka ninka wax bartay inuu maqaaxi ka shaqeeyo ama kuuli noqdo oo dhismaha ka shaqeeyo ama niman waxbarani uu xashiishka guro oo kale uu ka shaqeeyo oo meelaha xashiishka laga guro ama laga ururiyo waxyaabahaasoo dhani waxay ka hortegayaan shaqadii iyo in qofkii uu markaa xooggiisii iyo kartidiisii wax kula soo baxo saad u aragtaa arrimaha waxa weeyaan sidaan kuu sheegay waxa weeyaan horta qofku shaqada waa wax gudaha qofka ka yimaada inuu shaqada shaqo la'aanta uu ceeb u arko iminka stadi yar baa lagu sameeyey waddan dibadda ka mid a waxaa la yidhi boqolkiiba siddeetan dadka tagaa sida wadaa waxa weeyaan waa hadduu ugu yaraado waa hadduu b s wato digrii wato jaamacadeed haa waa hadduu wato
waxaasi waxa weeyaan qofkii isagoo ku dayday imanka wadanka iyo kale waxa laga yaabo qofka shaaha u shubaya dadka in uu noqdo qof waxa laga yaabo PhD holder inuu yahay laakiin isagoo daydanaya oo dadaalaya oo internetkii maxaa ka inta baaraya oo inta ayuu hadana shaqaalaha inta ayuu shaaha u shubaya ragga shaqaalaha hoose u yahay marka inagana attitude-ku waxa weeyaan qofkii hadii uu qaataba degree waxa uu doonayaa marka horeba inuu shaqo xafiisa fariisto shaqo meel weyn fariisto haddii uu waayo wuxuu ku leeyahay maxaa igu qasbaya maxaanu shaqaynayaa markaa taas saameynteedu oo dhammi markaad isku soo duuduubtid dowlad ahaan ayayna saameynaysaa waxbaa buu soo bartay oo digrii buu qaatay xafiiskan uu leeyahay ee uu doonaya ayuu tago shaqaba ka helay waa ognahay xiriirka shaqada iyo matalan xafiisyada dowladdeena oo saacada aada u yar baa la shaqeeyaa saacadaha yaree la shaqeeyo haddii xitaa la eego tayada shaqada la qabanayo mararka qaarkood shaqala'aan baa lagu qiimeyn karaa weli dhibaatadii way jirtaa maxay tahay mashkiladu marka horta waa sidaad sheegtay oo waxa weeyaan qofkii haddii aanu ka soo qaadno ama BS-kiisii ama degreegiisii isagoo soo qaatay oo loo dhibo xafiis waxaad arkaysaa dad shahaadada sare wata oon report yar qori karin ama af soomaali ha noqdo ama ingiriis ha noqdo ama af kale ha noqdee aan qorin niyadun bay inagaga dhigtay xafiis baan doonayaa meel xafiis baxmaan soo bartayo xafiis baan doonaya taasi waxay inaga dhigtay uun afka shaqadan tayadeeda iyo sida loo qabanayo iyo in dadka laga shaqaalaysiiyo waa waxyaalaha aad iyo aadka muhiimka u ahayn doonaya mar kale insha allah inaynu ku hadalle qofkan shaqada meesha jooga ama maamulo xafiis ha noqdo ama maamulo hay-ad ha noqdo ama maamulo wasaaradeed ha noqdo meesha qofkaas ayaa looga baahan yahay qofka bani aadamka sidiisaba waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo in la daba raaco monitoring lagu sameeyo oo shaqo loo sameeyo oo la yidhaahdo waxaa kormeer loo sameeyo la yidhaahdo waxaa qabo oo sidaa u qabo oo shaqooyinka lagu dhiiriyo waxa weeyaan innagana dee halkaasoo halkaa ka shaqeeya halkaa fadhiisa maarkaysa kursiga halkaa yaalla ayaa nidaamkeennii aada mooddaa inuu maanta noqday marka dadka shaqada meel qof kasta oo xafiis joogaaba waxa weeyaan dadkan ka horeeya inuu ka shaqaalaysiiyo isagii baaban dee markaa aad marmar is odhanaysaa shaqaba lama qabto meeshi shaqa ma taalo waxaan haddii una qofku isagu isdirin una ta ilaa ma waxaanu socono halka ugu sarraysa qofku waa inuu isagu marka hore isdiraa dadka ka hooseysiiyana dadka ka hooseeyana uu shaqada ku qasbo ayaa loo baahan yahay howlgeliya waa tahay marka la eego waaye aragnimadaada intii aad dibadda joogtay iyo intii aad halkan joogtay sidee baad u aragtaa halka dhibaatada jirta ee ah in qofka soomaaliga ahi uu noqdo qof mashaqaysta ah xitaa ka shaqada gacanta ku haya inuu shaqadii hag rado marka laga eego dhinaca xukuumadda dowladda markaa talada haysa iyo meelaha kale ee hay-adaha ah ee howlaha ka shaqeeya ilaa iyo dhulka ganacsiga iyo dadka kale maxay haytooyeen meelaha laga shaqeeyey waaweyn sida hudheelada oo kale maqaaxiyaha oo kale shirkadahan kale dhismaha oo kale waayo xitaa waxaad arkaysaa adeega matalan hudheelada waaweyn oo kale inaad saaco sigto koob shaahoo lagu keenay iyo wax la mida xalka sida baad u aragtaa waxa weeyaan xalku mowduucyada ballaadhan ayuu ka mid yahay ee maanta la doonayo nidaamkeenna tacliimeed in lagu dhigo oo qofka shaqada waxyaalaha qofku siduu shaqada u qabanayo loogu dhigo qofka iskuulka oo la fahansiiyo jaamacadaheennu waxaad mooddaa inay iska noqdeen theory inay isku noqdeen oo wax theoryhuna ay dhigaan ayaad mooddaa ee qofka shaqada horta siduu u qabanayo shaqa oo dhammi waxay tahay in qofka la fahansiiyo ayaa loo baahan yahay qofka qodoba haddii aynu isyar dul taagno qofku marka ugu horeysa waxyaalaha shaqada uu ku hanayo qof shaqo wanaagsan u qabanayo uu noqdo uu doonayo inuu noqdo waa inuu horta waxa la yidhaahdo strong work ethics ama
tayada shaqo sida uu shaqada u qabanayo oo wanaagsan waa inuu bartaa waxyaalaha waxa kamida marka ugu horeysa horta waa in meesha uu qabanayo iyo shaqada uu qabanayaba uu punctual ku noqdo waqtiga inuu yimaado waqtigii loogu talagalay inuu noqdo una soo habsaamin qofku waa in ay niyadiisa ku jirtaa shaqadan sida ugu wanaagsan inuu qabto nabigu wuxuu yidhi ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina in shaqo haddii uu qabanayo sida ugu aba faradba inuu si wanaagsan u qabto ayaa loo baahan yahay qofku waa inuuna ku lumin waqtigiisa qaaliga ah facebook iyo social media iyo halkan xafiiskan warwareeg iyo kaftan iska khayaalihii iyo waxyaalahaas ee intaa uu joogo in uu shaqada uu shaqada inuu si wanaagsan u qabto ayaa loo baahan yahay qofku waa inuu bartaa in uu mas-uuliyadda qaadi karo oo taking responsibility-ga uuna qof kasta una odhan haddii wax lagu sameeyo dad baad odhanaysaa wani shaqadii maxaa ku dhacay oo shaqadii lagaaga yeli wuxuu odhanayaa maya waa saasoo waa la eeganayay hebel baa eeganayay hebel baa inacab qofku waa inuu bartaa inuu dadka kale uun cambaaraynina iyo waxaa isagu inuu naftiisa u fiirsado uu isagu isyihaado horta maxaa kaa qaldan maxaad shaqadan si wanaagsan ugu qaban weyday marka qofku waa inuu noqdaa sidiisaba qof positive attitude waxaa la yidhaahdo ama maanhag tugin ha inuu si wanaagsan wax u arko imika koob biyaha haddaynu halkaas soo dhigno oo koobkaa biyaha nus u malan yahay oonu dadkaa weydiino qaybi waxay ku odhan alla kaar koobka maxaa ku jira in yar baaba ku jirta gebigiisabe inna waxay ku odhan doontaa war waa intaa yaroo waxa weeyaan in yar baa ka maranoo intaana waynu buuxin doonaa waynu dadaali markaa dadku saasuu u kala qaybsamaa qofku shaqaalahiihii waxa loo baahan yahay inuu isbaro inuu halka wanaagsan wax ka eego inuu ilaaho wax kasta oo naga dhiman halkaa waan gaari doon waxaan waanu samayni waxaan imika dadba unbaa ku odhanaya halkan waanu abda malihiin oo raje malihiin oo saasoo saas waynoo dhammaatayo dhinaca wanaagsan eeg halkii koobii sagaashankii aynu taaganahay maanta miyaynu taaganahay waxaan waa laga baxayaa gaaladan iyo waxyaalahan ina daashaday iyo xumaantan waa la dhaafayaa marka qofka shaqaalaha waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof optimistic oo xagga wanaagsan wax ka eega una noqon qof xumaanta uun iyo meesha xagga marka laga eego maamulka dowladnimo ma habboon tahay in shuruuc loo sameeyo shaqada oo lagu hago dadka shaqaalaha ah ee wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo dugsiyada waxbarashada isleedahay halkaa fakaag baa jiro waxbaa maqan ha aad iyo aad laakiin intaana horta taa u yar iman taydii hore waxaan ku leeyahay maxamedo waxaasoo dhan qofka shaqaalihii uu wanaagsan ee uu inay unala yimaado ay tahay uu qof xiigsanaya uu noqdo oo waxaasoo dhan iyo shaqada siduu u qabanaya waxaao dhan waxaa ka horeeya qofka ka sarreeya sida uu waxa u enforce karayo siduu u fuliyo haddii uu yidhahdo halkaa iska fadhiiso oo shaqada qabo waxba iman maayo laakiin haddii uu qof ku dhex wareego uu la hadlo uu u yeedho uu weydiiyo oo maxaan ku yidhahdaa maanta maxaad soo qabatay halkee wax laga qabtay uu la shiro uu weydiiyo una iska weydiin oo dabagal la siiyo uu respectkiisa qofka shaqaalahaa siiyo qofka shaqa ixtiraamkiisa marka uu dhegaysigiisa sida ugu sheegayo wax cad u sheego si wanaagsan u dhegaysto si attentive uu u dhegaysto oo uu dhegtiisa u raarido haddii laakiin isagoo uu maxaan ku yidhahdaay haha maxaad yidhi alhayo waa dhibaatooyinka shaqaalaha shaqooyinka dila ayay ka mid yihiin marka haddii aan su-aashaadii u soo noqda horta bani aadamku sidiisaba waxa weeyaan xadiis macnihiisu yahay baa jira ilaahay seefta wuxuu ku bedelaa waxna qur-aan ku bedelin waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan ta qur-aanka maanta intaasoo dhan baa laynagu akhriyey tanu way xun tahay magaaladu way xun tahay inaa lays xaqiraa way xun tahay kanu waa sidan kanu way xun tahay laakiin miyaynu dhegdhignaa waxa weeyaan qof de ilaahay in yaroo uu hagaajiyey mooyaane dadka badankiisu waxa weyaan way dhegaysan halkaan way ka maqlayaan halkaan way ka saarayaan dadka waxa kala haga shuruuc baa kala hagta qofka waxaa sameeya waxaa iyo waxaa haddaad ku dhacdid halkaasaad waxaasu noqonayaa abaalkaagu qofkaas markaa uu iska taagaya
marka waxaan u baahanahay sharciyo shuruuc shaqaale oo qofkii shaqada maaha nin reer baa laga eriyey iyo faarax baa laga eriyey iyo kanaa laga eriyey iyo maxay baa laga eriyey waxa weeyaan shaqadu waa shaqo sharciyeeda iyo sharci adag oo la fuliyo oo meeshii lagu fuliyo waxa weeyaan waa sharciga waxyaalaha loo baahan yahay ee halka ay ka dhimatay baa waxa weeyaan waa halka weeyaan waa tahay kaasi waxa uu ahaa Mukhtar Cabdi Ismaaciil oo aan nala gurfeynayay markaasii mawduuca caawa aan soo qaadanay sharafta shaqada iyo markaasii ahamiyadda ay leedahay barnaamijkeenan sheedka arag aad baad u mahadsan tahay Mukhtar inta aynu dib u kulmi doonana waa Maxamed Baashe oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu